ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ay ku qabteen nin qaraxyo ku diyaarinayay kombiyuutarada laptopka ah. Wararka ayaa sheegaya ninka ciidanka nabad sugidda ay gacanta ku dhigeen inuu guri ku yaalla degmada Holwadaag ku diyaarinayay qaraxyo ilaa 7 kombiyuutar oo laptop ah iyo sidoo kale gaari. Waxaana la sheegay ciidamada in howlgal ballaaran ay ka sameeyeen degmada Holwadaag ay ku soo qabteen ninkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha qaraxyada ay diyaarinayay. Kadira de dinto galanta kabintiyo shakadi tamate kamad galeysa akala wayashi kadira de dinto galanta kabintiyo shakadi tamate kamad galeysa lamayo rasasiyo limil baydin qoran lil da oladiyo bakafar wa ko wa ko lamayo rasasiyo limil baydin qoran lil da oladiyo bakafar wa ko wa ko kolay wad kino idinka daweene adeena la tayna badi maika dambali hoy maika dambali kumba so dawatu hadiba dalali dagar qabaha muqdo madadab ya dad gali ay dul gariir ma idin ku dhacay